siiyo gacan ka xaqda rabaa dishay marka ilaahay isna wax nooga baraynaa ay sameeyeen inta uu la egyahay iyo waliba saameynta uu reeba dareemi karta cabdi naasir sida loo diray si wanaagsan ma taqaanaa ma ahayn waliba kaaga darane markii dilkiisii dhacay haddana la siyaasadeeyey oo la yiri soomaaliya dishay soomaaliland baa dishay hebel baa diray iyo wixii la mida dowladda soomaaliya mudday haysatay baaritaanay sameeyeen laakiin ilaahay hadda maysan keenin waxa ka soo baxay baaritaankaas waxaa goor dhow laga soo dejiyey magaalada hargeysa meydka allah unaxariiste cabdinaasir muuse cabdiraxmaan dahable oo loo yaqaanay cabdinaasir dahable ninkaasi oo si xun loogu dilay magaalada muqdisho meydkiisa ayaa waxaa dalbaday aabihii iyo ehelka dhammaan iyagoo ka dalbaday dowladda soomaaliya in wiilkaasi meydkiisa loo keeno magaalada hargeysa haddaba markii la keenay magaalada hargeysa halkaasi maxaa ka dhacay bal marka hore waxay la daawataan qaabka meydka loo keenay magaalada hargeysa muuqaalada laga duubay ee shucuurta ka muuqatay dadkii ee halkaasi ku sugnaa waxa weye waa eraboorka ee cigaal international airport waxaa kale ilaahay uga baraya marxuumkan naxariistiisa na siiyo gacanka xaqda rabaa dishay marka ilaahay isna wax nooga baraynaa inuu dembi dhafi ugu bedelo soomaaliya u diray waxa weeye dembiilayaashii inay soo qabtaan maxkamad cadaaladana hor keenaan meydka iyo hawshiisa waa la geli doonaa waa la aasi doonaa intaas waxa weeye waa qaar ka mid ah muuqaaladii laga soo duubay ee garoonka haddaba maamulka somaliland waxay ku guda jiraan ama ay sheegeen inay baaritaan ku samayn doonaan meydka wiilka waxa sababay dhimashadiisa waayo waxaan ognahay dhimashada cabdinaasir dahable muran badan inuu dhaliyey khilaaf badan inuu dhaliyey sidoo kale isku tuurtuur siyaasadeed inuu galay dhici karta hadda somaliland baaritaanada ay samaynayso inayga laftooda ay ku sheegaan wax iyaga u dana oo keliya laakiin wax ehelka u dan ah inaysan soo hadal qaadin baa dhici karta maxaa ula jeedaa cabdinaasir dahable si ah xandarro ah oo qof bini aadan aan loo dilin baa horta loo dilay goobjoogo ka sheekeynayay wuxuu sheegay wuxuu dadka ugu horreeyey oo tegay gurigiisa ayaan ahaa waxaan ku arkay buu yidhi dahayihii oo go-an gurigiisa waayo dirar xoogan baa meeshaa mataqan ayaa ka dhacday sariirtii weyneyd ee ku jiifay oo burburtay gebi ahaanba waxaa kaloo arkay buu yidhi qoorta oo xarig jaajara laga ciijiyey waxaan la kulmay isagoo gacmihiisa xataa feerkii uu saa ugu duuban yahay oo ka dhigan in isagoo qof la dagaalayo inuu ku dhintay marka cabdinaasir dahable waxaad dareemi kartaa hal qof inuusan dirin laba qofna inaysan dirin waayo markaad aragto guriga waxa ka dhacay muuqaalka laga duubay ma ahan wax mataqaana qof keliya uu samayn karo sidoo kale xitaa hadday dad badan ay yihiin waa dad xirfad u leh arrintan iyada inay fuliyaan dilalka khaarijinta ah dad loogu talagalay wey waayo waxaad ka dareemi kartaa ficilka ay sameeyeen inta uu la eg yahay iyo weliba saameynta uu reebaa dareemi kartaa cabdinaasir sida loo diray si wanaagsan ma taqaanaa ma ahayn weliba kaaga darane markii dilkiisii dhacay haddana la siyaasadeeyey oo la yiri soomaaliya dishay soomaaliland baa dishay hebel baa diray iyo wixii la mida dowladda soomaaliya mudday haysatay baaritaanay sameeyeen laakiin ilaahay hadda maysan keenin waxa ka soo baxay baaritaankaas dadkii loo qabqabtay cadaaladoodii wuxuu dhanba shib hadda somaaliland baa loo keenay baaritaanay igana samayn doonaan baaritaanada ay samayn doonaan wixii ka soo bixi doono ma la yaqaano kulli waa arki doonaa ninkaas dhimashadiisa kadib dad badan baa mataqaan ayaga laftooda yaa muqdisho yaa lagu dilay horta maalmihii u dambeeyeyba hadda bishan aan ku jirno dilalka waxay iska noqdeen waxa iska mutawaatira caadi u socdo aan istaagin bay iska noqdeenba waxaan ula jeednaa tan iyo markii la dilay gabadhii luul jazeera ee ilaahay u naxariisto luul cabdicaziis dhacdooyinku aad bay u tira badnaayeen ilaa sodomeeyo qof baa si kala duwan loo dilay macalinkii doorida lagu dilay baa ka mid ahaa aabihii weynaaye markaa caruurta u korinayay ay dileen iyo hooyadii iyadan uu qabay oo baxsadka labada lala iyaan lasoo qabanin
كي شلي مثلا فاس كودري نمكن صاحبك با كميدها قرمي مو شقيني وها كميدها اصلا او الى هذا باركان كو سوده خلدبانكي كو سوده غولد وقوي اسغنا كو دنتي هوتيلكي مقديش هوتيل حمر يو دد كرا او ادو تيرا بدن يا دنت ما كذاك اسكما دمن ولا دلي ما دليلكو اسكو جيرين كو دد كشعب ايغا اسكو كيستين يكون سياسات أنت متخانق وجرت. سيدوبا سيد عادي جرتها أما اللوجي هيبة. دولها هو وين دون ذكر شرو. أركيسان. إسكما شيران. وايو تربضنا وتواسيسها إذا ضرنا وحي بكون احترام. صدر هذا المكان. إجا لفتو ذقف كست أو فكر كإجا أي وطن كهر ماذا ويخير جيان. ما هقوله شيءنا. إيه الله سقطان موجي لسعانه. وحكد عجري دل القرشيسن وعدفل سئ أن الجرنينين إليها يمحاكي وحدري وبحصدي يا تري تري يا فلنجري عند فلنجري تي وعلى جرنايا ما ملك فلنجري ما خصاص لين هاي ما ملك مشي جوا لب أنا ذكي واحد فلين قبطان ما قبل نجري هذا الجرا المقدس ديرك كان عيا فلني دولة صغيرة فلني سمحا أكيد جيست ما لقط لا ما قبل شعبك أسكون جيستان ها لكن شعبك دولة كذا دولة هوس جوجان ما مولي هوس جوجان ما مولك هسه لو بهاي مركب وحكة استعرضه المقدمة تو وأي قبتها هي أدى السي دي ذا محيط جوجتها نسا وأضرب جلك وحكة استعرضه يوحكة استعرض إيمان دونه إني خياليا وحورا ماوي ما أهان أوكي أنا هي الواس هنا هي المتنا يان كوي ردي يروح لمدة صرت قلما وحكة استعرض ذلك كوسا صعده إني كهر تغرق قبتها حيصدن كدالتي بدا اودح هي سومااليلاند يا سومااليا هدا وحي سببتي ان حتى ويلكن لو مالينايو ان او حيصداسي كوبخ ماكي لا فيريو قابك لو بونبوني ودادا لو ماري اي وخيال كلا او فربدا ماركا اساس ليهي ويلكن عبد الناصر ذهب لمكي لدلي سهابين كلا دلي صبحي با وها سو استاغي او ماكا قبصدي وزير كريم هجودها إسماعيل محمد أحمد كاهي وحكوا حيجة معريه إيه إلى بورك وحكوا حيجة فيصل علي ورام مصبيح لما انتظر بقى ير يوي ما يجلس يستعجل تامر كم حكوت سنة إن إسماعيل لفت هذا توهم وين ينوي ترى بأن كذا إسماعيل كريم ما يكرم توهم وين بأن كذا كتيرة بأن كان توهم بأيده لفت هذا كتيرة آه إن كان سرب بدن إنه أبحيني سومالي لا أيقرا إكتم بيه وها سؤال مرك قاب كل لور هذين كرا لمر هذين كرو هاللور هذين كرين قف كان لوم ما مل بهاد قل حيا متك استميت قالوا كتوريا وهاي سومالي بارتام يسوي سمي سي وحيلة ذا هاي من كاس هدري كون بارتام يسمي له هيان من كاس هدري يوحي وحو قال مرك كتور تور سيد كودي إكران تهليل محلو سمي ولا دري كو سياسة بلقري كيس كأو يا باي مرك خطوة كبح ودبعت مرك مكا ويكو حرجين إن شاء الله عداد إنو هلو دو دي أساس مقاكو سؤال فيريا دو داني ساحي بدي.